ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi barre ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadla ah ee golaha wasiirada kaas oo ka so dhacay howlka shirarka ee xukuumadda federaalk soomaaliya golaha wasiirada ayaa toddobaadkan shirkooda ku meelmariyey hindis sharciyeedka cunuqabataynta maaliyadeed ee cayiman kaasoo lagula dhaqmayo dadka lagu tuhmayo maalgelinta waxa looga yaro argagixisada iyo hindise maaliyeedka ee khayraadka dhulka hoostiisa hindise maaliyeedeedka khayraadka dhulka hoostiisa ayaa maamuli doonaa nidaamka maaliyadeed ee qodista khayraadka dhulka hoostiisa taas oo soo saaristeeda lagu qeexay sharciga batroolka oo ay tirsigiisu tahay sharci namber sagaal iyo tobanaad iyo xeerka qodista macdanta ee tirsigeed u yahay namber todoba oo soo baxay sagaalkii januwari labadan hindis sharciyeed ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya waxaa horgeeyey wasaarada maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya iyadoo ugu mahad celisay golaha wasiirada meelmarinta shuruucdan kuwaas oo la filayo in la horgeeyo xildhibaanada baarlamanka jamhuriyadda federaalk soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo okii nofembar akhudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga labaad ee labada aqal baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa mudanayaasha لبدا اقل كاو ان إيميل مريان شروع دا قد بندون تو حكومة فترة فدرالك